kulankan oo ahaa mid labadii maalmood ee ugu dambeeyey ba uga socday magaalada berbera qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee somaliland iyo cuqaasha gobolka saaxil ayaa lagu lafagurayay xeerka aasaaska golaha guurtida oo ah xeerkii lagu soo dooran lahaa golaha guurtida oo muddadii ay joogeen kuraasta waqti dhaafay xogayaha golaha guurtida ee somaliland garyaqaan cabdinaasir aadan beegsi oo isagu kulankaasi soo xiritaankiisii ugu horreyn ka hadlay waxa uu cuqaasha gobolka saaxil uga mahadnaqay siday waqtiga u siiyeen labada maalmood ee ay kula gurfeeyeen xeerkani aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen hawlmaalmeedkii shaqo eenu ku wadnay raayi ururinta bal habka uu ku iman doono golaha guurtida mustaqbalka cuqaasha oday dhaqameedka culimada iyo aqoon-yahankaba waa soo dhoweynaynaa fikirkii iyo aaraadii kaftankii aan turxaanta faraha badan lahayn ee fikir ahaan iyo doodihii adkaa ee la soo dhigay aad baanan ugu soo dhoweynaynaa waayo haddaad tahay institution meel jira ama qofba dacidda dhaliishaada sheegtaa waa u doonaysa inaad hawsaada shaqo ka sii badisa un meesha waxaananu rajaynaynaa inuu noqdo raayi ururinta aanu qaadnay iyo su-aalaha buuxiseen jawaabaha ka soo baxay inay noqdaan kuwo midhadhal qaranka u noqdo idinaa noqotaan hoggaan dhaqameedo taariikh kaga tegay qaabka uu noqon doono haddii ilaahay dhaa mustaqbalku xildhibaan indho indho iyo xildhibaan dayib xasan oo iyaguna ka mid a golaha guurtida ee somaliland oo labadii maalmoodba ku sugnaa kulankaasi ayaa iyaguna hadallo kooban ka soo jeediyey munaasabadda xiritaanka marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha gobolka saaxil sida sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh wixii aanu sidanay ama hawshii aanu wadnay ee aanu bilifgaraynaynay xeerkii doorashada golaha guurtida ahaa si aan noola bilifgaraysteen caqligiina iyo maskaxdiina wixii ku jiray aa noogu dhiibteen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin nimankaa guurtida nahay ee wafdiga ah sidaa wax noogu dhiibateen ama aa wax noogu dhiibteen baanu u gaadhsiin doonaa halkii aanu ka nimi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin waan la qabaa mahadnaqa saaxiibaday sida fiican ee aad nooga aqbasheen martiqaadkii sidaba raganimada leh ee wixii qaldanaa aynu labadii cisee meesha aynu joognay aynu uga doodnay waxaan ku faraxsanahay karbaashka aadna karbaashteen ee wixii qaldanaa aad dhabta noo saarteen waxaan ku faraxsanahay qoraalka ku qorteen rayigiini warin dhereg telefishinka caalamiga sahan tv magaalada berbera